waxaan dhahayay dhel dhel hamoodinina isimooyooday dhaqan u dhigaha u fura isimooyooday dhaqan u dhigaha u fura gabdhu waa idin dhalin waa idin dhaxaan gabdhuhu waa idin dhalin waa idin dhaxaan dhabtay idin saadhay naskee idin dhigeen. Shirkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ayaa lagu qabtay Garoowe, waxaana looga hadlayay qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda haweenka, wasiir dowladaha wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenada shaqada iyo shaqaalaha deegaanka, madaxda guddiga u qareemida haweenka, ururka talawadaag culumauddiin nabadoono, aqoonyahan ka socday jaamacadaha Puntland, iskuduwayaasha wasaaradda haweenka ee gobollada, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Nuul Feere Yara oo ah musharax xildhibaan aqalka hoose oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in haweenku aysan wax taageera ka helin odayaal dhaqameedka. Diintu gabdhaha qiimo siyaada bay u yeeshay, xurmo weye gabadhu waa sharaf, meel heer sare ah ayayna geysay. Laakiin kullukum raaci wa kullukum mas-uulu can raaciyati, cid walba waxbaa loo diray laguna xisaabtamaya ciddii xisaabteeda dayacday ee gabdhihii dayacday haddii xisaabtaasa u taalla. Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo aqoonyahan Maxamuud Maxamed Axmed waxa ay ka warbixiyeen diinta Islaamka, xuquuqda uu siiyo haweenka, iyo caqabadaha ay kala siman yihiin haweenka dunida. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarka raggaa laga jeexay, dumarku raggay ka yimaadeen. Micnaha dareenka ragga, maskaxda ragga, baahida ragga, wax kastoo ninku uu ku fakaro, wax kasta oo ninku uu himad yani maskaxdiis keeni karo, gabadhuna waa ti keeni karto. Taas rasuulku wuxuu cadeeyay sallallahu calayhi wasallam. Leadershipka haweenku waxa weeye hun ahaantii haddii sida loogu talagalay loo isticmaalo, xaqiiqatan waxaa la aaminsan yahay in xagga daacadnimada iyo hogaaminta boqolkiiba boqol ragga kaga wanaagsan yihiin. Aaminaadda dunida oo dhan marka la isku daro baarlamaanada ka jira, waxaa la dhahaa dunida oo dhan haweenku waxay ku leeyihiin boqolkiiba 24, waa number aad u yar. Istaadigan ugu dambeeyey waxaa la sameeyey 2019. Zeynab Ugaas Yaasiin, gudoomiyaha guddiga u qareemida haweenka Puntland, waxay kula dardaarantay haweenku inaysan marna ka niyad jabin hankooda iyo himiladooda, una dhabar adeegaan caqabadaha ay wajahayaan. Qofku hadduu tartamo oo uu kursigii waayo waa guul. Maxay tahay hadduu guulaystana waa guul, hadduu guulaystana waa guul, hadduu waayona waa guul, oo see labaduba guul u tahay. Soo maydan arkay labada qof musharaxa laga adkaada iyo midka guulaysta inay isa salaamaan, waxay guul ku tahay. Kanuna waa istijaabiyey, intuu gaari karo buu arkay, kanuna waa guulaystay. Soo maydan arkin markuu ninku madaxweyne isu sharaxo, kan madaxweynaha noqda, kan kale boos buu siiyaa. Soo maydan arkin gabdho, marka marna qofku dhul ma dhacayee soo dhiirada oo soo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Seyn Maxamed Ismaaciil waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay u qareemida qoondada haweenka madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan rabnaa inagoo isku duuban sidaan u xaqiijin lahayn kootada ugu yaraan haweenka oo boqolkiiba 3 intaynu ka gaarayno dariiqada weynaynu u socono ah haweenku inay ka qayb qaataan, mana aha keliya baarlamaanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa madaxweynaha oo aad aragteen magacaabidiisii dambe inaan aniga iyo gabdho kale ku jiray, taasoo micnaheedu yahay inay dowladdu u heelan tahay inay gabdho firfircoon ka qaybgelisa dowladda. Aana rajaynayno agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo hay-adaha madax banaan ee dowladda inay sii socoto insha allah, inay gabdhuhu qayb buuxda ka noqdaan, aysan ahaan meesha kaliya aan tiigsanaynaa xildhibaanada iyo aqalka sare kaliya aynan ahayn. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland oo gabagabadii soo xirtay shirka u qareemida haweenka ee dhinac kasta ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaarantay in sanadkii 2016 aysan hoos uga dhicin qoondada haweenka ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo waxaad haysataan ballanqaadkii dowladdiinna. Saaka ugu dambeysay
madaxda ugu sareysa Puntland waxaan ku kulanay airport-ka. Waxay ahayd kelimadoodu inay tahay inay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka si Soomaaliya masiirkeeda uga doodayaan. Waxaan u malaynayaa fariintiinu caawa gabdho iyo inta inala jirta oo inoo doodaysa inay gaartay saamilayda hadda ku hawlan maaragtay siyaasadda iyo soo xulidda xildhibaanada. Waxaan ku raacsanahay ubaxoole idinku war horta ma ku darmateen guddiyadii wax soo xulayay. Taa waa mas-uuliyadda idinku shaqsi u leedihiin oo ma aha ergada wax soo xulaysa inaad idinku raadisaan ood ka raadisaan. Mas-uuliyad loo wada dhan yahay maaha, waa mid idinku gooni u leedihiin. Waxaana jecelahay inaad xaqiijiseen taasoo. Shukri Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda.